wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta waxa ay daahfurtay bangiga lagu kaydiyo dhiiga ee isbitaalka magaalada Garoway iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta dhiigbixinta adduunka faafahinta warkaasi waxa magaalada Garoway inooga soo diray wariyahayaga Faisal Khalif Barre xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxa maanta lagu daahfuray bangiga dhiiga ee isbitaalka Garoway oo markii ugu horeysay laga bilaabayo هولها كيدين تديك عقبات كواها بسمي وصعود كها هولها سمان تبحين تهي عسبتال كقروي مناسبة دلقو شاعين هي فريطان كبنك غريقة وحا كسو قيب غلي وصيرك وسارد عفمات كبنلان وكوت المامي ان تلابدن اي تهي ميد البابد وفرسة ان حال الله هلو الديباتوين بدن او كتشري هولها عفمات كقروي وحانا وصيرك سيدو كلا شاقي ان ديك بحين تو اي تهي علامات البحلي ما كود يحان تهي دن كستانا كأمانان وحانا وقو باقي دمان تدوينها بنلان غارهانا شغلها وسارد عافماتكو إن النقدان كو وجوه الرئي ديك بحياة مركو بين مجتمع البحة وحو فهم يا وحو فهم يا قفو الباء وكم إذا مجتمع أص أغنتو ليا إن لا وذاقو هنتدو ليا إن لا وذاقو عافماتك سلا لا وذاقو عقلك سلا لا وذاقو سيد عبد السلام ده ديك سنة لا وذاقو أنا جارهان مقالو إنك وين دتك كل نول وحن كلات علينا إنا باق جيدنا إنا إن كقب قاتم ولولاها ديك بحنتها كبا خيلي مينو قلوين كالديقة كشغيانا تاقا مساجد دادا حرومها شقالها ميلاها دادك بدنيهين دادك وقوه الرئيو بحينا يا ديقانا وزارة دينها هاتو سيدنا لوقو ديو دكتور حبيب النوع اسماعيل او كميدا هول وذينا دا اقو مهم سانا يكا هول قلع اسبتال كقروة وحي شاكتا ان دومر بدن يا ايقو غيريو دين اسبتال كقروة ديق لان كدب انتي لبادي دوني يي ان لوشو بديق taan labadan ina ay soo afjaraysay dhibaatooyinkii noocaas iyo kala ahaa ee ka jira isbitaalka Garoway Habiibo waxay ku dhiirigelisay haweenka ee qaangaarka ah ee markaas caafimaadkoodu u wanaagsan yahay in ay bixiyaan dhiiga hooyo hadii ay dhasho oo ay ku dhasho ama meel ka fog meesha isbitaalka Garoway ah waxa ay ku dhacday DPH laba saac gudahood inta la soo gaarsiinay xaaladdu way dhimanaysaa hooyo sidaa darteed markii hooyadii la keeno haddii la yiraahdo faamiligii yimaadi oo faamiligii dib hasoo shugo intaaba sii qaadanaysa waxaa dhacda oo mar walba ku dhacda dhiiggii aan shubnay iyo hooyadii oo dhimatay taasna waxay keentay kaadla'aan qof kasta waa nambarka ugu badan waa family donation qof walba oo la keeno waxaa la leeyahay faamilka aan doono haddaan ognahay marka in qof walba uu walanta muhiimaanaya ama dhiig ku shubayo ma dhacayso hooyan kasta oo soo gaarta xarunta caafimaadka inay xarun ku dhimato laakiin hadda way dhacdaa wayna ku dhimataa taasina waxaa keeni kartaa wacyigelin la'aanta bulshada munaasabadaasi markii ay dhamaatay waxaa inta badan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo waliba iyo ardayda wax ka barata maxadyada caafimaadka oo munaasabadaasi si ballaaran uga soo qayb galay ay u dareereen dhanka isbitaalka weyn ee magaalada Garoway halkaasii oo durbadiiba shaqaalaha caafimaadku ay ka dhabeeyeen ballantii ay ka qaadeen wasiirka caafimaadka Puntland markiibana ay bilaabeen in ay dhiig shubaan bangiga dhiigga oo isagu kaydin doona dhiig ku filan isbitaalka Garoway shaqooyinkiisa waxa gacan ka geystay hay'adda WHO iyadoo markii ugu horeysayna maanta Puntland laga xusay maalinta dhiig bixinta adduunka oo ku beegan 14 June ee sanad walba Faisal Khalif Barre Somali Channel Garoway